KNN. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. مدحوينها جمهورية فدرالك الصومالية قدوميها أقل كسره مدحوين ياشيني هوري مدحوينها إيو مدحوين كوحيينكا دولة بونتلاند قدوميها قولها وكيل لدى دولة بونتلاند إيو كوحيين نديسة مدحوين ياشا دولة قبلات يدى مرتدى شرفت له oo martida meelaha fog ka timid waliba gaar ahaan safiirada maanta haadirka ah shacabka ballaaran ee maanta horteeda fadhiya sidanba uma eegina hadda markaan arkay baa la yaabay maasha Allah aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay ka soo qaybgalka iyo weyneynta caleema saarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka farxad weyn bay noo tahay haddaan nahay golaha shacabka oo runtii si weyn uga soo qayb galay barnaamijkan madaxweynaha waxaan iyo ku-xigeenkiisaba aan u sheegayaa iyo shacabka reer Puntland soo dhaweyntayada haddaan nahay baarlamaanada Soomaaliya labada aqal ee heer federaal iyo baarlamaanada dowlad goboleedyada waxaan si gaar ah mahad ugu jeedinaynaa gudoomiyaha golaha wakiilada iyo ku-xigeenadiisa iyo xildhibaanada cusub ee loo soo doortay Puntland oo si sharaf leh noo soo dhaweeyey si sharaf leh nooga warqabay qof walba iyo mas-uul walba meesha uu seexanayo iyo xaalkiisu siduu yahay qaarkood oo meelo amni darro ah ka yimid xataa magaalada lagu soo lugaysiiyey waxa weeye aad iyo aad bay runtii ugu farxeen aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa golaha wakiilada ee Puntland maanta waxa weeye taariikhdii la soo marayna waxba laga xusayay meesha loo socdana waxba laga tilmaamayay anigu waxaan doonayaa inaan dad badan oo min dhaawaagaas jirin baa meesha fadhiye waa uu madaxweynaheenni sharafta badnaa ee Cabdullaahi Yuusuf uu madaxweynaha noo ahaa ra-iisul wasaarena waxaa noo ahaa ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi waxaan rabaa dowladda federaalka ahi meeshay ka soo bilaabatay iyo doorka ay Puntland ku lahayd inaan sheego mudane madaxweyne dowladda federaalka ah miisaaniyadeedu maanta waa 300 million wey meeshaan ka soo bilownay waxay ahayd 200,000 oo dollar oo aanu ka heli jirnay dekedda boosaaso Cali Maxamed Geedi markhaati buu iga yahay intaasa miisaaniyad noo ahayd 4 sano oo aan ciidankeena ka biilanaynay oo aan waxa weeye iidaan uga sameynaynay ciidankii ugu horeeyeen helnayna waxay ahayd 39 gaadiid oo Puntland laga soo aruuriyey oo jidka soo maray oo la keenay Jowhar markaasay reer Hiiraan ku soo dareen ciidan iyo technika kadibna baydhabaan u guurnay oo reer baydhaba iyo reer muqdisho iyo reer kismaayo markaas lagu soo darsan ciidanka qalabka sida waxaan idiin sheegayaa dowladdii ay Puntland halkaas ka soo bilowday ayaduna waa hirgashay Puntlandna waa bullaashay waxaan idiin sheegayaa maanta Puntland waxay istaahishaa in dib wax loogu soo celiyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaan u sheegayaa dowladda federaalka ah golayaasheedu in ay waji fiican iyo soo dhaweyn fiican idin tuseen wada shaqayntaas wanaagsanna waxaan doonaynaa inay noqoto mid waxqabad ku muuqata haddaan nahay
golaha shacabka waxaan xukuumadeena iyo madaxweynaheena federaalka ah aan aad iyo aad ugu boorinaynaa in Puntland horumarka ay gaadhay aysan hal tallaabo dib uga noqon. Waan ka naxnaa xamar baa qaraxyo iyo dhibaato nagu haysataaye marka la yidhaahdo boosaaso agagaarkeeda waxaa isku dilaya Daacish iyo Al-Shabaab. Waxaasi wax Soomaali qabata maaha. Inaan iska kaashanno meeshii nabad ahna inay nabad ahaato, inta kalena in nabad lagu soo dabaalan u baahanahay. Cadowga Soomaaliyeed waa hal weeye. Inta la isku jeedo ee aanu anagu isfiirsanayno waxa weeye ayaguna waa sii ballaaranayaan. Shacabkeenana tahdiid inuu gala dooni mayno. Puntland waxay uga duwan tahay dowlad goboleedyada kale. Waxa weeye meeshan maanta joogna ciidan Soomaaliyeed ayaa amnigiisa haya, amni Soomaalina ma hayso, gaalana ma hayso. Sharaftaas iyo karaamadaas meel walboo kalena waa ka suurtooda. Dowlad goboleed walboo kale amni Soomaal baa joogta, Puntland ma joogto. Waxa weeye waa isku filannahay, ammaanka iyaga waa ku filannahay, dhaqaalaha iyagu waa nagu filan yahay, xikmadda iyo caqliga iyagu waa nagu filan yahay. In yaroo tawfiiq aanu u baahanahay, maantana diyaar baa loo wada yahay. Iyo diilada cusub ee meesha ka dhalatayna Islaan Ciise dardaarankiisa waa qaadalay. Waxa weeye xalay dhalay, waanu diyaar u nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.